حفظ ومطيل مطيل مطيل ويلا بافور مشهد وديس التبع مركبة ويكوينيسا وي هوي مشهد وديس التبع مركبة ويكوينيسا صحافة ومطيل مطيل مطيل ويلا بافور مشهد وديس التبع مركبة ويكوينيسا وي هوي مشهد وديس التبع مركبة ويكوينيسا هداتهن ميريه مواطن شرائقها هداتهن ميريه مواطن شرائقها مرحبا يا الدلتنا مسرح لقد وديو وحادتهن مرايد مسرح لقد وديو وحادتهن مرايد دمان جمهوريه سومالان وحا شرفوا ومالين مدن اي وتاهي gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland inaannu maanta qaraarro rasmi ah oo lagu hagi doono saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo danta jamhuuriyadda Soomaaliland ama qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jirto aanu isla garanay anagu si runtii ah qorux iyo aqoon is weydaarsi ila saaka wada fadhinay 8:00 subaxnimo ila maanta oo minka waqtigana 12:00 ay ku dhawdahay lagana wada hadlayay dhowr arrimood ee madax banaanida saxaafadu ay leedahay iyo xuquuqda uu leeyahay saxufigu ama saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa kale oo laga wada hadlayay danta qaranka guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee maxaan ku yiraahdaayay iyo habdhaqanka saxaafadu ay ku markay nabadgelyada iyo ilaalinta nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay isla gaadhay qodobada aan isla gaadhnay waxa ugu horeeya oo kamid ah inay naga reeban tahay faafin fidno qabiil kicina nooca la noocay doonta ha noqotee inaan la baahin lana qorin war been abuurah inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista salaadiin boqorro cuqaal ugaasiyo garaado ku hanjabaya af qabiil inaan iska ilaalino faafinta iyo baahinta wax kasta oo halis ku ah amniga iyo faragelinta ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadday military tahay iyo hadday booliis tahay oo arrintaas oo ay tahay howlgalladoodu arrimo sir qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u ah in baahinta magaca qabiilka ama beel aan ku bedelno mid gobol mid degmo mid magaalo mid tuulo mid doox ama mid buureed oo laga dhacbaanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto bartilmaameedkeena aanu maanta jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ku nalaaminayna ay howlaha yihiin in isku dhufashada dalalka jaarka iyo cilaaqaadka jamhuuriyadda Soomaaliland la leedahay jararka dalalka jaarka la ilaaliyo lana la eego inay danta jamhuuriyadda Soomaaliland cilaaqaadkaas ay ku jirto qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay madax banaan tahay saxufiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay xuquuq gaar ah oo madax banaanidaas ay siisay distoorka iyo sharciga jamhuuriyadda Soomaaliland haddana anigu ahay wasiirkii warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo line ministry saxaafadana aan ilaalinayo saxaafadda madax banaanideeda iyo saxufiga madax banaanidiisa iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa gaarka ah ragga maanta halkan jooga waa jaraa'idkii iyo TV-yadii iyo ragii waaweynaa ee saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaan ugu baaqayaa qolyaha websaadyada iyo facebookyada waxyaabaha dalkan mudarada ku ah ama runtii khatarta ku ah inay iyaguna ku daba faylaan waxaa maanta raggii ka waaweynaaye saxaafadda madax banaanideeda iyo u soo halgabay ay maanta maxaan ku dhahday aanu isla qaadanay ninka
dhacdooyinka maanta dhacay iyo waxa khaladka ee dalkan khatarta ku ah ka wada weliya si wada waxaanu isla qaadanay in shuruucda dalka la mariyo oo waajib laga qaado xiraalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya weyn la joogtay ku degdegimayno xiraalinta iyo hawlahaas waxaanu jecel lahayd iyagu inay mas'uuliyad daawayro wadad mas'uule inay iyagu qaadaan laakiin ka dalka iyo dadka labada iyo saxaafada midna bay ixtiraami waayay waxaan u ballan qaadaynaa inuu dhadhamin doono شروع ذا قرن كجمهورية السومالي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولا كانوا مانتا انو هل كان بحضة صحافة ايو مسؤولين تو وسارة دور رابينتا وغوه ريو وسيرك ايو وسيرك حقانك ايا سميها قود ايو واحيها كلا دوان بحضة وسارة دور رابينتا رنتي ادبان وغو ما هدنا غينا او صحافة كمدح بنانهان انو كو هدلي افكي صحافة السومالي لان اردن تدولية ايو تمدح بنان برنتي kulan kamaanta aanu qaadanay wuxuu ahaa kulan miro dhal ah runtii aan is oran karo waxa lagu taakiidinayay shuruucda iyo xeerarka saxaafada iyo dastuurka dalka u yaal runtii oo inta uu wasiir cadaani halkan maanta ka sheegay badhigaya wuxuu ahaa kulan ah in la isxasuusiyo oo la isku baraarujiyo runtii in waxyaabaha sharcigu dhigaya bahda saxaafadu dhinaceeda ka eegto xukuumadu dhinaceeda ka eegto urada bulshada iyo qaybaha bulshada runtii dhinacooda ka eegaan taasaanu aragnaa adnagoo ah بعض الصحافات إن دنتها قارك يدنت بمشي ذا رسو بلان كنشرتو رنتي إن صحافات هان إن إم بدن رسو بلان قارن مدة إذا كسو شغيني سي إلا حتى نروح ديار روتا إن كشغيسو إن وحن وجو باغينا أو سالشا إن هربا وجو باغضي إن صحفيين تو أي احتراما أو أي دوران قارن مدة وحيابها إن دبعت أوكي ديار رنتي سو مالان إنك فوجادن ما أنت نتي بحكم كوب بلان قادين أنا ما أنت يا أنا وقعمي سيسنا وحن لا يهبر بركة بحلاو بخيال قالين بسم الله الرحمن الرحيم سداي شيغان مسؤولين تيغو هريسه وزير كورفافينتا يا سوجا ادي اد بانو سو دويننا وانو لا قادنين انو انغونو كاميد نقونو اونو او هادلو حقوق ده صحافتا اونو كلا هادلو عيد كاستا او انو انغونو قرنمدا سومالي لان لا الهالينو وانا الله اسكلا غرت قودبدا او اخري وزيركو اي او كهادلو وير ور صحافادت كاسانو اسلا قادناي وا لا اسلا ودا قاتي وانا لغو هشي وانا لغو هولغلي بسم الله الرحمن الرحيم سيدا الوزيرك إيو قدومي ورقة صحفية ويدي شغي إيو قدومي ويشا قضبة أما قرارها دا قوامة دا كولا كان كرد شيء الوزيرك كاخرية مدشا بالحقيقة وحوية وحوية وكولا إسلاقاتي وآي صحافة إسلاقاتي وحي هذا كدن بيلا فلينتو دا وحفلية برشدو إلي كاركي دونتو warbaahinta madaxa banaan iyo dawladda labadaba oo iyaga example soo noqonaya in go'aamadii maanta halka lagu gaaray inay fuleen warbaahinta bari iyo saadan wixii ka dambeeya ayuu keegi doonaa waxaan filayaa inuu kulankan yahay waji cusub waa cusub oo saxaafadda dadii wasiirku ku sii wado uu bariyay insha Allah la waan rajaynayaa inuu insha Allah wasiirku joogteyn doono markuu natiijada wanaagsan ka soo baxdo ogaado waan qabaa inuu joogteyn doono waana wax qaranka iyo ummada iyo bulshada u dana mucaarad iyo muxaafid labadaba iyo mid miskiin oo suuqa joogaba runtii hadda anigu ka hadlaya bahda ee wargeysyada dalka soo baxa waanu qaadanay go'aanka insha Allah tacaala waanu fulinayna sida ay mas-uuliyiintii hore ay u hadleen runtii wasiirin ismaan aadan ugu mahadnaqaynaa waxay ka mid ahayd iminka kulankani ballamihii uu qaaday markii uu wasaaradda yimid runtii waanu fuliyey saaka sideedii ilaa iminka ayaanu almost like 3 hours baanu ku jirnay waxay ahayd baraarujin waxayd istilmaan waxayd mid mas-uuliyadeed oo actually la isku baraarujinayay waxaa suxufiga saaran waxaa saaran maaragtay xukuumadda xagga saxaafadda xagga sharciyadda xeer ilaalinta iyaguna qayb ka ahaa waxaan arrintani ku timi runtii in in dhacdooyin fool xun oo dhowaanahan dhacayay aanay saxaafaddu boonboonin oo suxufigu ogaado maaragtay inta codkiisu meesha inta uu gaarayo iyo inta qof ee dad maaragtay si fiican ugu xidhan oo hadduu si fiican ugu adeego bulshada siduu ta isagu u soo doorbiday oo wax ku tari karo haddii kalena wax ku yeeli karo waa digniin waa baraarujin mid wasiirku uu doorbiday runtii in qaranka maaragtay wax lagu taro oo wax yaroo suxufiga aanu moodayn inay dhib tahay oo runtii masiibo ku abuuri karo sidan ka arkayay fadhigana suxufiyiintii dhammaantood waa soo dhaweeyeen
ملكياش إن صحافة وسود وين أنا جو حنو هلا يارون تي مكا تي في هذا ماذا حبنان إن شاء الله ده صحافة ده بانو هرديا إن أسود يهان مركا إن أنت وسيرك وسود وين إن وحنن وسيرك وارك يارون تي إن تحب بلو ونعكسن أو أي دمان كدير سدي سدنا ركاي صحافة ده أو نريسكا ورورادا ويتشا سولتشا إيفن حير لانتي تسمكستن دي آد بانو سود وينا إلا إنا عاكو برانا إنا نقو عمل فالله صحافة ومتيل متيل متيل ويلا بافو مشاد وديك ستبا مركبة ويكوينيسا ويكوي مشاد وديك ستبا مركبة ويكوينيسا تهين ميريه مواطن شرائقة حتى تهين ميريه مواطن شرائقة مرحلة ضايا لقلتنا مسرح لقد داوديو وحاد تهين مرايض مسرح لقد داوديو وحاد تهين مرايض